السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخياتها ملقها إيو شرفتي داله هودا نقطع وانا إيساي ومركلة إيو برنامج كيني بعد سو وعاو كلاه دوغا براتيني نعند كسو باهنو استيديها تيفيغا استارو كله يحي مغاردة لندن ألعب برنامج كينا بعد سو وحاو سيتو صاح همين كستو سلاسو عاو كلاه وغسو باها استيديهاني يضا او خطك تلفون كنا مركاسي وينو فرين يحي oo dhageystayaasha iyo daawadayaashuba ay raayigooda cabiri karaan oo barnaamijkan ay naga qayb qaadan karaan barnaamijkan caawa ee baad soo ayaa waxa aanu ku soo qaadanaynaa sida aad goor dhow shaashada ka arki doortaan maansadii Soomaalida ee la curatay dareenka wadaniga ah iyo wadciga siyaasiga ah ee Soomaalida xilligii ay gumaystayaashu dalka Soomaalida ay qabsanayeen ama qabsadeen qarnigii 19aad Soomaalidu sida aynu marar badan isniri ee aynu halkan markaas ka carabownay waxa lagu tilmaamaa inay ahayd quruntii gabayga wulina tahay amaba ummadii maansada gabyagu waxa uu ahaan jiray xilligii dareenka iyo wadciga siyaasiga ee wadaniyada ka horeysay afayeenka reerka amaba qoyskooda waxa uu ahaa markaas mid ku cabira gabaygiisa iyo maansadiisa suuganta qabaliga ah iyo dareenka reerkooda xilliga markaas kala jiidashada amaba la isku hayo taaqa iyo darka xoolaha waa biyaha iyo baadka ee xilliga dhulka daaqsinka markaas iyo xilliyada geela la kala qaadayo gabya kasta waxa uu reerkooda markaas ku difaaci jiray xaq iyo baadilba afkiisa iyo gabaygiisa afkuna waxa uu la xooq yahay maqliga xawda ka jira ayaa halku dhig u ahaa waxaana markaas dhici jirtay in gabyaagu oo markaas gabaygiisa uu adeegsan jiray wax kasta oo nolosha ka mid ah dhinaci loo dayaba isla mar ahaantaasina gabaygu waxa uu uga dhignaa Soomaalidii hore halka maanta bulshooyinka casriga ah ay ugu jireen idaacadaha TV-yada jaraa'idka iyo waxyaalaha kale ee lagu wada xiriiro ee maanta aaladda tiknoolajiyada casriga ah ku soo biiray sida internetka iyo mareegaha iyo wixii kale ee la mid ah hadaba inta badan markii gumaystayaasha reer Yurub ay qaarada Afrika qabsadeen qarnigii 19aad dhulalka Soomaalidana ay markaas kala qaybsanayeen ayaa waxaa la tilmaamaa in adduun aragii iyo waayihii markaas gabyaaga Soomaalida in kamidii uu isbedelay oo xaaladaasi cusub ee soo korodhay markaas suugaantooduna ay isla bedeshay dareenka siyaasi ah oo markaas suugaan lagu cabiraa xilligii gumaysiga ka horeeyay Soomaalida dhexdeeda markaas ma jirin waxaase markaas aynu xasuusanaayo jiray qarnigii 19aad kacdoono diini ah oo markaas ku suntanaa xilligii Axmed Guray dagaaladaasina ma ahayn markaas iyo kacdoonadaasi qaar Soomaalida u gaar ah ee waxay ahaayeen qaar ka dhaxeeya quruumihii muslimka ahaa ee ku noolaa gobolka geeska Afrika iyo waliba adduunyada kale ee islaamka hadaba markii gumaystayaashu ay arrada Soomaalida qabsadeen ayaa waxa dhalanaya dareen wadaniya gabyaaga caanka ah ee Faarax Nuur oo isagu ku dhashay magaalada Hargeysa sidaad shaashada ka arki doontaan xilli lagu qiyaasay qarnigii 19aad bartamihiisii iyo ilaara noolaa qarnigii maxay haytoy 20aad horeantiisii ayaa ka mid ah ragga ugu fadalada horeeyay ee la oran karo waxa ay markaasi lahaayeen ama batriyeen suugaan wadaniya oo markaasi dareen siyaasiyana markaasi xambaarsanaa fowladka gabyaaga wadaniga ah inta aan anigu markaasi ogahay ee sida fiinta uga qayliyay xilligii ay gumaystayaashu soo galeen arlada Soomaalida waxa ku suntan Faarax Nuur xilligii qabaliga ee gumaystayaasha ka horeeyay markay wadanka soo galeen ayaaba la oran karaa Faarax Nuur waxa uu markaasi lahaa wacyi ka sarreeya dadkii kale ee ama gabyaagii kale ee xilligaasi la noolaa inkasta oo Faarax Nuur uu la mid ahaa gabyaaga kale oo uu gabaygiisa reerkiisa iyo markaasi danahooda ku difaaci jiray haddana suugaantiisa waxaa laga helayaa qaar markaasi la oran karo dareen markaasi ka sarreeyay kii xilligaa la noolaa ayay xambaarsanaayeen tusaale ahaan geeraarka soo socda
أعدمك عشان تكو أركي دونتان أيه وح أو كم دي هي سوغانتا كسر رئيسا هيركي مركاسي سوماليدو حق قبيل كمركاسي أي سجود ولا تسين شرتي وح أولي هي فرح نور إلا أو فلق ميرو إلا أو فلق ميرو أو نول كفور كلا سارة أو عرب ميل كفريستو محافان كدولاد يفروه يتريان arinka meesha ku jira waxa weeyaan faarax gabaygiisaasi waxa uu u xambaarinayaa oo hoosta kaga xariiqaya ay dhul markaas ilaa soo hodin ama xuduud muayna oo la isla ogolayo lagu heshiiyo oo markaas heerkiisa loo ogolaado dhul xuduud leh markaas waxa uu ka mid yahay astaamaha iyo isirada maanta lagu garto qaran xora oo markaas dano ka dhaxeeyaan iyo dad markaas wax isuu ama xarka isku hayaan xilligii gumeystayaashu ay soo galeen arlada Soomaalida waxa abuurmaya dareen dadka qaarkii ay kaga hoosheedeen metelan hadii aynu halku dhigan caanka ah ee suugaanta galay aynu soo qaadanay shaashada ka muuqan doona waxa shacabkii markaa wadanka ku noolaa yiraahdeen berberi wax go' lagu qaado ka weyn waa hal hays caana oo hoosta ka xariiqayay diidmadii qayaxnayd shacabka oo markaasii diidanay in gumeystayaashu wadanka soo galaan siday doonaan ha ahaadaan Faarax Nuur waxa uu markaasii amuraha ku saabsan soo galitaankii gumeysiga ka tiriyay oo taariikhda uu galay gabay caana oo dadka markaasii arrimaha suugaanta iyo taariikhda aad ugu kuur galaa ay weeleeyeen oo markaasii ka hadlaya mowqifka cad ee uu Faarax Nuur maalintaa iska taagay qabsashadii dalka ee gumeysigii Ingiriiska waxa uu tirinayaa gabay dheer oo hogatus iyo markaasii weyn ah oo ku jihaysan odayaashii cuqaasha ahaa ee qabaailka iyo mustaqmaradii Ingiriiska ragii ka socday ee magaalada Berbera ku shirayay xilliga ay heshiisada galayeen qarnigii 19aad waxaanu faarax tirinayaa gabay dheer oo caan ah oo aanu caawo jecel lahayn inaanu ka soo qaadano erayadan shaashada markaasii aanu idinka tusi doonaa uu faarax lahaa waa dunin la kale iibsado oo nala ogeysiine waa dunin ninkaada aamintaa ku abees yahay waa dunin xaqii la arkayo la arjumayay waa dunin akhyaartii luntay oo aaran soo haray orgiga riyaha taabaxa oo ooda faaliga ee waa dunin habli la arki jiray aqalkii diideena isa ase ila ah aakhira sabaan iligyadiisii ingiriis ahmar iyo talyaan way akeekamiyey arladeena la kala boobaya mid uu itaal roone niman yahow isaaq xaajada lala ugaagayo odayaasha loo geynayay la anfacsiinayo asxaabihiibayna yiri gaal ha aaminine haddaad niman islaamiya tihiin aadan faraa ciise oo aydan ilaahay ka go'in hayna oodine haduu awrka dooxada ku furo eel kala xigiye war inaga daaya yeynaan ku dhicin behel afkiisi kolkii gabayga dheer ee aanu intaa inaga soo qaadnay ee uu Faarax Nuur tirinayo 1800-lada dabayaaqadoodii xilligii gumeystuhu dalka qabsaday ayaa Faarax Nuur waxaa lagu xirayaa ama lagu go'doominayaa halkii uu ku noolaa magaalada Hargeysa dowladkeeda Faarax Nuur wuxuu geed hoostii oo Hargeysa markaasii koonfurteeda ku yaala ku qaban jiray oo ku shaqeysan jiray mihnadiisii uu markaasii lahaa kabaha ayuu ku tuli jiray baa la yiri markii Ingiriisku gabayga uu maqlay dalkana qabsaday Faarax Nuur geedka hoostiisa ayuu ku go'doomiyay oo waxa uu diiday inay dadku u tagaan isaguna uu markaasii dadka soo dhexgalo sidii Faarax Nuur markaasii ka digayay waxa la qabsaday dhulalkii Soomaalida oo dhan waxa dhacay wixii uu Faarax markaasii ka digayay iyo wax ka badan maanta geedka Faarax Nuur waa geed caan ah oo ku yaala magaalada Hargeysa gudaheeda waxaana ku yaala xaafadda Sinaay ee dhinaca koonfureed kaga quman gegida kubadda lagu ciyaaro garoonka weyn ee magaalada Hargeysa markii Faarax Nuur uu taayiri Soomaali kale oo badan ayaa diidmadooda gumeysiga markaasii muujinaysay in badan oo qarsanaysina waa jirtay sida markaasii ama xoog lagu muquuniyo oo baqdini ha jirto amaba garasho la aan ha jirtay ee uu jiray baraarug markaasii bilaabmayay oo bilow ahaa
oo dhinaca gumeysiga markaasi la jaan qaadayay Sayid Maxamed Cabdullaah Xasan waxa uu ku dhashay magaalada Sacmadeeqo ee degmada Buuhoodle xilli lagu helaadinayo 1816-kii waxaanu ku geeriyooday magaalada Iime ee ku taala ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya sanadkii 1922-kii waxa geyga Soomaalida Sayidku ka kacay xilliga ay gumeystuhu markaasi soo galeen waxaanu abaabulay ciidamo xoogan oo daraawiish ah oo markaasi dagaal iyo guluf weyn u hormayay gumeysiga Ingiriiska ku qaaday waxa kale oo jiray gobolka shabeelada hoose magaalada marka kacdoon qabaailka halka degay biyamaalka la yiraahdo ay talyaaniga xilliyadaasi kaga hor yimaadeen oo isaguna markaasi muddo ka holcayay gobolka shabeelada hoose magaalada marka ama degmada marka kaas oo gamuun iyo falaad markaasi lagaga hor yimi gumeysigii talyaaniga ee xeebahaasi iyo dhulkaasi qabsanayay halkan geedaraawishtu waxa uu ahaa kii ugu horeeyay dhinaca hoggaaminta iyo abaabulka ee arlada Soomaalida markaasii ka hana qaada waxa hormuud u ahaa Sayid Maxamed Cabdullaah Xasan oo ahaa gabyaacaana oo si qaaya leh oo durugsan markaasii isugu cabiri jiray kuwad hawlgelin jiray ciidamadiisa iyo daraawish gabayga geeraarka iyo noocyada kala duwan ee maansada Soomaalidu ay ka kooban tahay waxa uu ahaa aftahan isnacay oo markaasii suugaantiisu ay meel weyn ka fariisato gabayga soo yeelka ah ee Soomaalida waxa uu ka tagay suugaan nooc walba leh dardaaran guubaabo ammaan ay habaar tiiq tiiqsi iyo waxyaabo badan oo markaasi kala duwan cali hada dhigisteen ama daawadayaal Sayid Maxamed Cabdullaah Xasan waxa uu xilliga Soomaalidu markaasi gumeysiga ay hoos tagaysay uu ahaa nin hankiisu durugsanaa laguna tilmaami karo inuu Soomaalidii u la noolaa xilligaasi uu ka il iyo markaasi aragti horeeyay waxa uu doonayay inuu isagu markaasi dhulka Soomaalida ka taliyo oo aanu nin shisheeye ah oo ka soo doolay Yurub iyo wax lamid ah aanu keenada u dhiiban oo markaasi isagu uu noqdo hoggaamiyaha ummadiisa sida ummado badan oo adduunka ka mid ah ka dhacday rag badan oo ay sayidka isku xilli ahaayeen isku afkaar ahaayeen ayaa ka dagaalamayay dunida carabta iyo meelo ka mid ah qaarada Afrika waxaynu ka soo qaadan karaa mahdigii Suudaan waxaanu ka soo qaadan kala soo qaadan karaa Jacfar Idriiskii markaasi ka dagaalamayay isaguna waddanka Liibiya iyo Al Saudigii waddankaasi Saudi Arabia sayidku waxa uu la fadalahaa oo la aragtay ahaa ragaasi doonayay inay dhulkooda markaasi shisheeyaha ka kiciyaan iyaguna markaasi ay hoggaamiyeyaal ka noqdaan waa han markaasi han ka tagay baynu oran karaa sayidku muddo 20 sanadood ka badan ayuu dagaal ka waday dhulka Soomaalida oo uu gumeystayaasha ka horjeeday oo uu sameeyay ciidan abaabulan oo xoog leh oo 20,000 iyo in ka badan kor u dhaafay oo awoodiisa caalamku markaasi ka sheekeeyay hase yeeshee sayidka waa Sayid Maxamed Cabdullaah Xasan ee dadku siyaabo kala duwan ayay markaasi u cabiraan oo u arkaan halgankiisa iyo shakhsiyadiisa intaba dad badani waxa ay sayidka u macneeyaan oo u haystaan inuu ahaa markaasi horor axmaq ah oo dilaya oo xalaashaday dhiiga iyo maalka markaasi dad Soomaaliya waxaanay markaasi ku tilmaamaan inuu ahaa waslad xaraana oo ay ka dhigaan dhinaca kalena waxaa jira dad Soomaaliya oo iyagoo u arka inuu ahaa halyay geesi ah oo halgamaayo diiday inuu markaasi sacabada iyo keenada hoorsado oo dhiibto oo markaasi u hoggaansamo shisheeye soo duulay oo dalkiisa haysta hase yeeshee barnaamijkeenan caawo maaha mid ku saabsan waxyaalaha ay dadka Soomaalidu ku kala tagan yihiin ee ay isku hayaan ee ku saabsan shakhsiyadii sayidka iyo markaasi waxyaabihii uu markaasi ku kacay iyo xitaa taariikhdii ballaadhnayd ee daraawiish ee Soomaalida hase yeeshee waxa Sayid Maxamed Cabdullaah Xasan murso oranaya oo aanay ciidii hortaagi karaynin kolka la soo qaado mawduucinan aanu caawa ka hadlaynay ku saabsan curashadii iyo dhalashadii maansada wadaniga ah ee Soomaalida iyo waliba dareenka iyo wacdiga siyaasiga ah ee dadka Soomaalida oo Sayid Maxamed Cabdullaah Xasan markaasi uu ka mid ahaa hormuudkeeda laba calina markaasi aanay ku muransanayn.
waxa uu markaasii sayidku ahaa gabya sida aynu soo tibaaxnay si qayale af Soomaaliga isaga isugu cabira hadafkiisa iyo markaasii sida uu markaasii u fakirayna waxa aynu ku arkaynaa gabayadiisa dhinaca wadaniyada markaasii xuqa ku lahaa sayidku ka wax badan kama duwanayn xagga gabayga markii la eego noloshii lagu noolaayay Soomaalida ee ku saleysnayd qabaailka oo hadii la doonayo in cid la kiciyo ama la weeraro ama la iska hor yimaado waxa qura ee la adeegsada waxa uu ahaa ama lagu kiciyo ama lagu dajiyo gabayga qabaliga ah sayidku halka gabyaagii xilligiisa kala mid buu ahaa hase yeeshay dhinaca aragtida uu ka duwanaayo waxa uu lahaa han uu doonayo in uu Soomaalida markaasii hoggaamiye ugu noqdo Ingiriiska iyo markaasii dadka kale ee gumaystayaashaana wadanka ka kiciyo haddaynu wax ka soo qaadano suugaantii sayidka ee aynu caawa barnaamijkeenan ku salka leh waxa aynu soo qaadan karaa tudciidan haatan soo beegan aad shaashada ka arki doontaan ee uu sayidku lahaa ee hankiisu ka muuqanayo haddaan waayay calan layna shiro tan iyo Nairobi miyaan waayay naamuus Jan iyo Daalac iyo Naasil haddaan waayay ciido naqliyo inaan ugaal daaqo miyaan waayay neefan xarbada naalo ugu fuulo haddaan waayay ruux ii naxo ii nasabad sheegtaa miyaan waayay naxariis alle iyo nebiga jaahiisa sayidku runtii waxa uu lahaa gabayo badan oo arrimaha wadaniyadda iyo hankiisa uu u xambaariyey oo kulleyba haddaynu caawa isnaahno halkan ku soo kooba barnaamijyo badan inaga qaadan karta hase yeeshee kulkaanu soo koobno yaanu dhowr laba iyo saddex ka soo qaadano waxa kale oo ka mid ah gabayga caanka ah ee uu kaga hadlayo isna canaan uu u jeedinayay markaasii Soomaalida xilligaasi oo aynu ka soo qaadan karo erayada soo socda ay ka midka yihiin loolkii lama la isku xiray labatada qoyska haddaan laama duudsado hurdada waanan leedahayne lahanka iyo caradaan qabaa labalegdeeyaaye leecaanta Soomaali baa luri calooshay luuf luuftadaas baan u dhiman laafalugudkeeda maandhow laftii iga jabtaan luudaya weliye maandhow lix seben buu fadhiyey laasa iyo cayne maandhow laxaadkan qabaa laacin baan ahaye maandhow lib baan kala tagaa leexa diriireede maandhow laqaba waa ka duuf ani iyo laalayse laalays waxa uu ka mid ahaa fardihii uu ku dagaal geli jiray Sayid Maxamed Cabdulla Xasan kuwii uu ugu jeclaa ee uu mararka badan kusoo halqabsaday daraawiishii way jabtay oo gumaysigii Ingiriiska iyo xoogagii kale ee taageersanaa waxa ay jabiyeen kadib markii ay diyaarada ku garaaceen dhulkii uu markaasi ka dagaalami jiray ee Nugaasha oo sanadkii 1919 aakhirkiisii iyo horaantii 1920 ayaa halkaasi markaasi lagaga adkaaday oo daraawiishta lagu jabiyey isagoo ahaa ciidankii Afrikaan ee ugu horreeyay ee diyaarada lagu kiciyo burburka iyo markaasi jabitaanka Sayid Maxamed Cabdulla Xasan waxaa loo aaneeyaa dhinaca tala xumo iyo markaasi mayar adkaan macangegnimo ah oo ka soo jeeday qaabkii uu xun maamulayay iyo markaasi sidii uu u maamulay Soomaalidii markaasi uu doonayay inuu dagaal geliyo hase yeeshee sida aynu carabka ku dhufanay mabaadidiisa iyo hadafyadii uu lahaa way ka waaweynaayeen sidii uu xun maamulay Soomaalidii ka jabtay ee diiday ee ka hortimi ayaana loo aaneeyaa inay jabkiisa wax badan ku lahaayeen Sayidku waxa uu ku dhintay email oo ku taala kililka shanaad ama madluka ismaamulka ee Soomaalida oo kaneeca ku dishay sanadkii 1920-kii markii hadaba sayidka uu jabay Soomaalidii markaasii ka horjeeday huwanta ahaydii waxa ay u tiriyeen gabayo ay markaasi ku diganayeen Cali Duux oo ahaa nin gabyaaya oo markaasi ka mid ah ruucdaagii Soomaalida ee xilligaasi ayaa sayidka waxay lahaayeen hooska tuur waxaanu markaasi u tirinayaa gabay uu ku diganayo jabkii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan waxaana gabaygaas hadda wax ka soo qaadano ka mid ahaa waa lagu digtaa ruux haduu ku dareen jiray baldayay wadaadkii wakaa sii dabayshaday Salaan Carabay oo isna ka mid ahaa raggii ruucdaagaha ee Soomaalida ee ay Cali Duux noolaayeen baa lagu yiri adiguna sayidka wakaa jabay ee wadinkii markaasi hooska tuurka lahaa ee iska horjeeday ku digo oo u gabay
halkii uu Cali dhux wax mariyay uu ka bayrayo salaana markaasii waxa uu tiriyay bay dadkan soo socda gabay ku jireen waxaan u yiri daroodka jabay waa isaaq dadab ku xeerayde hadday aqalka daahiyadu go'aan daakhilka xigiye maxaan kaga digtaa ruux la dilay sawmadaba joogo si kastaba ha ahaatee sayidku markii uu maqlay gabayga Cali dhux waxa uu tirinayaa gabay aad u qiimo leh oo dheer oo dardaarana oo ka mid ah gabayada markaasi hoosta ka xariiqa mabaadiidii iyo rabitaankii Sayid Maxamed Cabdalle Xasan. Sayidku gabaygiisa haddaynu wax ka soo qaadanno waxaa ka mid ah erayadan soo socda. Waxa uu yidhi ninkii tiisa loo daynayaa haygu diirsada ee kol haddaan cid laga daynahayn mawdka dabaqiisa ninkii haatan igu diganayow tan dan iyo xeeshaada doodna waxaan u leeyahay dadkeer hadalka dayn waayey niman yahow damiinimada waa lagu duloobaaye dadku waxay jeclaystaa waxaan duxi ka raacayni isaga oo markaasi carabaabayo oo halkan ka sharxaya dagaalkii uu galay iyo markaasi sidii ay markaasi gumaystaha iyo ay u wada dagaalameen intii la socotay ayaa waxa uu sayid ku leeyahay dagaalkii nasaarada anaa daalib ku ahaaye dalka meelihiid aniga ku idhi dowra weynaha ee daliilkii rasuulkii anaa doonayo helay anaa diiday maantuu lahaa deeqdan iga hooye diintayda anigaan ku gadan dabaqinaareede anaan labada daaroota hore darajo moodayne dadow maqal dabuubtaan ku oran ama dan haw yeelan nin ragay dardaaran u tahee duquntu duqoni waa moogi wuu idin dagaayaa kufriga aad u dabeecdeeni dirhamkuu idin qubahayaad dib ugu go'aysaane marka hore dabkuu idinka dhigi dumar sidiisii ee marka xigeex daabaqada ayuu idin dareensiine marka xigeex dalkuu idinku odhan dunya dhaafsada e marka xiga dushuu idinka raran sida dameeraha ee dilaal waxaad cunaysaan intaan dabada joogaaye anaa laygunkii daynayaa oo laygakin baqayaa buu lahaa ee marka aan anagu go'o ee aan tago ayaa laydin diiran doonaa waxaad iga dambaysaanba waa dayrtan maanta ahee mar haddaan dushii adari iyo iimay kor u dhaafay maxaad igaga digataan beruusiin la soo degiye kacdoonnadaas iyo halgankaas ay soomaalidu ku jirtay ee gumaysiga ka horjeeday dabkooda waa la bakhtiiyey xilligaas iyo wakhtiyadii ka dambeeyey waxaa abuurmaya dhaqdhaqaaqyadii siyaasiga ahaa ee xornimadoonka ahaa ee soomaalida ee dhulkii soomaalida markaasi ka kacayay waa xilliyadaasi marka ay haddaba sugaantu xoogobayso teeda wadaniga iyo markaasi wacyiga siyaasiga xambaarsanay gaar ahaan waxaa abuurmaysa sugaan maldahan amaba afgubaadsiya oo mar haddii gumaystihii waddanka haystay aanu ogolayn in si toose looga hor yimaado soomaalidu waxay isku cabirtay xubnaha afka maldaxan waxaanay tiriyeen sugaan ay ku shaqlayaan markaasi aragtiyo kale oo ay go'yaal huwinayaan iyo maryo xariir ah hase yeeshee dhinaca gubanimadoonka iyo kicinta dadka u jihaysnaa waxa aad weli nagala socotaan tv-ga star barnaamijkeeni baadisooc aanu caawa kaga hadlaynay wadciga siyaasiga ah ee soomaalida bilaabitaankiisii iyo sugaantii bilowga ahayd xilligii dareenka wadaninimo khadka telefoonku waa inoo furan yahay dhagaystayaashuna aragtidooda way ka dhiiban karaan barnaamijka waxaanan jeclaa inaan ku soo dhaweeyo telefoonka ugu horeeya waxaanse ka afeefanayaa caawa waxaanu ku koobannahay sugaanta wadaniga ah iyo wadcigii siyaasiga ah ee soomaalida xilligii uu bilaabnay meele ugama banaana barnaamijka caawa waxyaalaha soomaalidu ku muransan tahay ee sayid maxamed cabdilla xasan iyo daraawiish ku saabsanaa oo markaasi ka mid noqonaya waxyaaba ka baxsan barnaamijkeena halo asalaamu calaykum calaykum assalaam maxamed baashe waan ku salaamay ku soo dhawow barnaamijka baadisac calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu wala waan ku dhowahay waxa weeyaan raxma la yidhaa uk baan ka soo hadlayaa waaye raxma waxaad soo horta waxaad ka warantay faarax nuur oo ahaa geesigii wadanigii de ninkii weynaayaynu wada naqaanay nacam
marka gabay isna ka helayo oo bari tiriyo magciisu aha een waxa ku jiray harta ninku xiga naxligi ku gala nudayga ka gooye naam nugaal aan tage reer xisoo nacay agtiiniye ninku xiga naxliga ku gala nudayga ka gooye نعم وقبع عانا أو شراء أو شيء كله. وان كرتاي. غير حصول معي أكتيني. واتهاي. وحلا لما كاسو حق كاسو جورو ده مركي عيدات كده ويا نين كاسو نين عربة أيا وحلا يدو هذانا دي بسو جورو وار ماشي فرح نور لإيجا يقانا عن كل نقطة. واتهاي. وانك سلام يا محمد باشا حد حصل أد بدر رحمة وما سنت هاي وار رحمة وكهل ليسي أو فرح نور يا قبل سن aynu halkan ku soo qaadanay taariikhdiisu ay xasuusisay gabay kale oo isaga qulliisu xigmad ballaaran leh oo ariyadiisa ay ka mid ahay nin ku xiga naxliga ku galaa nideega ka gooyi aad bay raxmi u mahadsan tahay khadka kale telefoonka hello salaam aleykum waa tahay hello salaam aleykum عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وبرنامجكينا بعد سوء يا عاوة كسر دوو مقع عليكم السلام ورحمة الله وبركاته مقع عاقي هلقات كهذا يسوء مقع عاقي تيفيقة اسكا قابي هلو تيفيقة اسكا قابي او تلفون كي يغلسعو هذا ما مقع يسا ايمي كسوعا ولالا ورطة محمد واكو السلام يا مكا وقوها الرئيسا وسوء دوو ولال marka xigta waxaan aadiyad barnaamijkaaga aadiyad baan ugu hambalyeynayaa oo barnaamij aadiyad u fiisa badan waa tahay umaduna wax badan bay taariikhdeedii iyo halgamadii ay soo martay ay ka faa'iideysaa iyo dhacdooyinkii hore ee umada soo maray wacaynka waxa mar walba hadaynu dib u noqono markaynu taariikhda eegno waxaa fashilinayay ama xagardaacinayay halganka iyo horumarka umadu sameynaysay waxay ahayd umada soomaaliyeed وأون كلا قيب سنانتي دي يا قبيالة ده نحن أصل وها قبيالة ده يو بالن كمان تا قبائل خاش أجانا يي قلوب اللي بقى لبت يي ما أختي أد موتيري أي كروي انتهي أن تنت جود ها ولا لهرت ما جا عاجا يش يالك تكهل لي سوسي ولا شاكيس يقول نقول هاي هو عبد الرساق اللي في بول باكس وهاد ليا ويا عبد الرساق marka waxaan aad iyo aad u xiiseeyay oo aan isbabadhigay xilliyada gacdoonadu ay jireen ee ummadu halkanka dalkeeda ugu jirtay iyo sida wali maanta marka duulaanka galbeedka ama taa dalka lagu hagardaameynayo mar walba cid baa dabada haysay in ummadu ay kacdo wacaynka marka bal maanta inay ummadu taariikhda ay wax kaga dayato oo waxa taariikhdu waxay ku wacan tahay marka wax laga faa'iiday deed ma yeelataa hadii kale daa waxba kuma filla haa taariikhna waxay ku tahay in ummadu waxa markaa soo maray ay waxa dambe wax kaga qaadato oo wax rafras weyn yeelataa wuxuu noog tahay aan ka dhex galay cabdirsaaq oo taariikhdu waa iftiin lagu siraato dariiqa la marayo oo wixii turxaan lahaa ee la soo marin ee lagaga faa'iideysto si aanay mar labaad u dhicin wixii wanaagsanaa ee ay lahaydna la cuskado oo hore loogu sii socdo absolutely waa sidaa wey waxa kale iyadana meesha ku jirta halkan kasta oo soo mara dacid baa ku jabto oo dhibaata gaadha ummadda oo waxa weeye khasaaro badan baa ka soo mara ummadda waa caynka wixiina biyo culdhaasheen qoonya mar walba hadii siiro laga soo bilaabo ma odhan karaa iminka matalan soomaalidu had iyo goorale waxay ku murantaa halganka taraawiisheed sax ma oran karaa daraawiish wixii ka xumaaday waa wax soomaali ka xumaaday wixii u hagaagay wixii u hagaagay wixii cabdirisaaq u hagaagayna wax soomaali u hagaagay haa wax lama wada oran karo wixii way saxsan yihiin laakiin waxa weeye isku daybay ahayd marka khalad kastaba ha lahaatee isku day uma soomaali hogaaminaysaa bay ahayd qolada ka soo horjeedeena waxay waxa u leegaa oo la qiimeeyaa labada hoggaan ama labada kacdoon maxay kala yihiin baa muhiimadda ay tahay miisaanka la saaraya waa tahay cabdirsaaq marka midna wuxuu ahaa kacdoon ay soomaali hogaaminaysay midna wuxuu ahaa kacdoon marka dadkii haystay gumaysigu ay hogaaminayeen marka khaladka xagga ka imanaya xaggeena ka imanaya waxaa yaraynaya garabka kale ka soo horjeeda marka
كسي وين دبعت ضعي وران مرك واحد كرة تري لها هلك وين هلك رأس على محمد عدي وانكود هريه وانصو قابنا جاي هلك رقص على واحد وين إن ما أنت سيدا مثلاً والله ده ما أنت سمعت لأن اللي جري هذا أو كله إن ما طبعا كميسي الحين لقى وإذا كع إذا هين إذا كحي نمت قرينا إنه حيصنو إن تاب اللقب من تدو اللقب كيستو دول كي لقى كحي كميسي لقى كحي إذا البيت كام يورب لقى كحي إن ما أنت يلا كبر قبطو نمت قرية كحيسته waliyada lagu mintido intii kale ee Soomaaliyeed iyadoo marka dhibaato haystana laga badbaadiyo iyadana loo gurmado taasan anigu hadalkayga ku soo meel anigu meel salaan ka hadlayaa hoos u daadegi maayo waa fiican tahay Cabdirisaaq faa'iido ku jirtaa Cabdirisaaq waa fiican salaamaya maxamed aad iyo aad baan ku salaamaya waa fiican tahay Cabdirisaaq een Soomaali meel ay joogtaba waynu duceynayna inta nabad haysatee maanta ku noolaynaysa Allah wad kayay inta ay ka maqan tahayna Allah u soo birbiriyo ha u keeno een Soomaali Jabuuti ba maanta xor oo noognahay een kililka shanaad ama ismaamulka Soomaalida ee Ethiopia ayaa qudhiisu aad u daahir xaaladiisu ka soo raaynayso ee dhinaca kale ee Soomaaliya lafteeda maanta iyo diiladu ma xumo oo deway dhaanta sagaashanadii iyo wixii ka dambeeyay hadana kullayba dareenkii loo baahnaaye weyna waa maqan yahay een dhibaatooyina waa jiraan oo geed walba in gubtaa hoosta Allah Cabdirisaaq oo ka hadlayay magaalada Liverpool ee waddanka Ingiriiska barnaamijkan ka qayb qaatay ayuu ahaa een khadka kale ee telefoonka waxaanu markaas daawadayaasha ka codsanaynaa inay tooyashada soo kooban maadaama waqtigu ciiri inagu yahay hello salaam aleikum ha ku soo dhawow barnaamijka baadiso waraa iska gaabi TV ga min fadlak oo khadka telefoonka inuu ka wada socono magacaaga iyo halkaad ka hadlayso hello watahay waxa ay wili aynu ku guda jiray barnaamijkeena baadiso oo aanu caawo ku soo qaadanay suuganta Soomaalida ee markaasii dareenka wadaniga ah ee dhalashadeedii ama curashadeedii iyo wiciiga siyaasiga ee Soomaalida xilligii ay gumaystayaashu soo galeen arlada Soomaalida waxaanu ka soo sheekeynay gabayadii iyo halkudhigyadii ugu horeeyay ee gumaystayaasha laga hortigay khadka telefoonka waa doorkii khadka telefoonka hello assalamu alaykum alaykum assalam aad iyo aad baan ku salaamaya maxamed baashe may maqleysaa si wacan baan ku maqlayaa waxa soo galiyay hadal adiga hadda abkaaga ka sii jeeday daraadi baan soo galay maxamed adiga waa mahadsan waa tahay walaal soo dhawow waxa way hadalkaasi waxa tii Soomaali maanta dhibaatada haysata Jabuuti baa u roon kililka sharaad baa waxa ya tiriyadana waxbay ka soo reeyneysa aad ku tilmaantay waxaan u jeedaa in meelaha hadda wax ka jira baan u jeedaa ee deeleen Soomaali waa kala maqan tahay wataa kala taale ee qoliyaha de waxa way ahay waan gartay adigoo mahadsan waxa weeye adduunka maanta korkiisa meesha caalamka oo dhan jiraaydku ka xidhan yahay ee human rightsku ka xidhan yihiin ee wax soo galiya wax ka soo baxo oo dhan ka xidhan yahay ee xadhigga iyo kufsiga iyo dilku ay fasaxantay adduunka korkeeda maanta meesha ka jirta weeye ay si arsiil meel laga mamnuucay adduunka meesha ay ka jirta weeye waxaad u jeedaa marka waan dhibsaday adigoo Soomaali ah oo weliba aan ku garanayo inaad damiirkaagu aad u fiican yahay xog la'aanta ku haysa ayaa aad ii dhibtay iyo barbagandada Itoobiya iyo mataqaana kuway ku adeegato ay meesha soo saareen magacaaga waa suurtagal waa maxamed baa la yiraahdaa aynab maxamed oo ka hadlaya London maxamed waad mahadsan tahay kolleyba waa kala xog roon yahay oo kolleyba maanta dal halkan marka la joogo nimba xogta dhinac buu ka hayaa oo xogtu waa balaaran tahay waa maroodi oo kale ninku qof wuxuu ka taabanayaa in xaqiiqadii baa balaaran oo qof dhagtu taabanayaa maroodiga qofna wuxuu taabanayaa foolkii dheeraa qofna wuxuu taabanayaa gacankii qofna wuxuu bawdadu taabanayaa wuxuuna waa wada maroodigii oo waa xaqiiqadii markaas la isu imanayaa oo oranayaa in dhulayaashi oranayaa wad maroodigu waa caleenta oo kale midna wuxuu oranayaa war waa tuumbo oo waa wax dheer midna wuxuu oranayaa war waa qori oo waa waran oo wax adag midna wuxuu oranayaa waa gidaar een marka kulli xaqiiqada saa isaga balaaran maxamedow een waxyaabaha aad carabka ku dhufanaysa de waa afrika oo afrika dhan bay ka wada jiraan meel walba waa jiraan een kulliiba arigu uun bariiq baan arkayaa een inay
inay soo dhaamayso sidii hore marka iyagii la yidhi ismaamula oo qurumaha meesha ku nool aan ka mid noqda oo wixiin u gaar haydin ahaadaan laakiin de kulliiba ma dhibaato laha waaye maxamed aad buu mahadsan yahay waa ra'yi iyo dareen khadka kale telefoonka hello hello salaam calaykum hello ha ku soo dhawow khadka telefoonka yes wa salaam calaykum wa calaykum assalaam tv wa calaykum assalaam raxma tv ga iska gaabi wa ku maqliya magacayga aadan la yiraahdo london ku soo dhawow aadan london soo dhawow barnaamijka ma la socotay bilow weesi hello aadan waxaa la socdaa wax waay walaalow horta waad mahadsan tahay fikradaada si fiican baad u wadaa laakiin erayga baadiso hahay miyaad u baahnayd hallo erayga baadiso ayaa laga yaabaa in aadan uu doonayo ama sharaxiisa ama dee uu markaa wax kale ka sheegaya markaa ma garan karo uu ku soo noqon doona aadan khadka telefoonku waa ka go'ay kulliba baadisooc iyo macnaheedu waa kelmad af soomaaliya waxaanay ka soo jeedaa xilliga dadku ay xoolaha dhaqdaan had iyo gooraale sumad bay u samaystaan neefkooda si ay uga gartaan xoolaha kale amaba xoolahoodaba ama ha noqoto calaamad neefka lagu sameeyo ama sumadba ah taas ayaa loo yaqaanaa baadisooc baadisooc waxay qofka xoolihiisa geeliisa arigiisa iyo loodiisa iyo gamaankiisa uga soocaysaa waxyaabaha kale halkay halkan ugu jirtaana waxa weeyaan baadisooc waxa ay soomaalidu gaar u leedahay ee ay iska leedahay buu quruumaha kale uga soocaya waa sida ay aniga markaasi maskaxdeeda ugu soo dhacday ee aan uga jeedo waa tahay khadka kale telefoonka halow halow asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxma maxamed baashe waan ku salaamayaa walaal waan kaa qaaday ku soo dhawo barnaamijka magacaagiyo halkaad ka hadlayso walaal uma maxamed baa la yidhahdaa midlandkan ka hadlaya uma maxamed ku soo dhawo barnaamijka waa ku dhaweeya waxaan ku weydiin lahaa sida kilalka shanaad aad hadda taabatay oo kale waxaan arki waayey dad un ciyaaraya mooyaane waxna arki waayey wax xadiisya ama wadaadada ah oo sida dhulka kale shananada kale laga soo daayo marka maxaa keenay in janankaas ay dad ciyaaraya keliya kasoo baxaan dhulku waa qulus badan yahay nabadi weye ka jirtaa wax waliba oo ka weeye laakiin maxaa ku dhacay qaybtii diinta islaamka maadaama ay dadku dad islaama yihiin marna maan arag dee wadaado kasoo baxa maaragtay la dhagaysanayo maxaa markaa halkaa qofna ma weydiin adaan ku weydiinaya ama intii dadka i dhagaysanaysa maxaa markaa halkaa ka xun umma maxamed aad baad umahadsantay waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu su-aasha umu maxamed waxay aada ugu hambownayd kolleyba t v ga ismaamulka soomaalida iyo madaxda iyo dadka markaasi howlaha ku shaqada lahoo ka jawaabi karay xogogaalka u ah waa su-aal kolleyba aniga iminka aan igu soo degdegayno maskaxdeeda ka maqan aad baan uga cudur daaranayaa su-aasha umu maxamed maadaama aanan haynin meelaan salka u saaro oo rasmi ah oo cad oo aan ku jawaabo waxa aynu ku jiraa barnaamijkeenii baadisooc waa curashadii suugaanta wadaniga ah ee soomaalida iyo wacyiga siyaasiga ah xilligii ay gumaystayaashu soo galeen arlada soomaalida waxaanan ka codsan lahaa daawadayaashu inaanay mawduuca ka bixin halkaa aynu joognay iyo qarnigii 19aad iyo halgamada bilowga ahaa iyo dareenka bilowga ahaa aynu caawa ku koobnaano oo xilliga ay timaado goorteeda iyo xilliyadan casriga ah aynu waxyaabaha kale hadda ku saabsan markaasi niqaashno khadka telefoonka halow halow asalaamu calaykum waa yahay waxa aynu ku dhex jiraa barnaamijkeenii baadisooc oo aanu caawa ku soo qaadanay curashadii maansada wadaniga ah ee soomaalida iyo wacdiga siyaasiga ah faarax nuur iyo sayid maxamed cabdilla xasan ayaynu maansadoodii wax ka soo qaadanay waa raggii ugu horreeyey ee la odhan karo dhinaca wadaniyadda iyo siyaasadda ayay soomaalida u iba fureen inay ka gabyaan waxaa jiray sida aynu carabka ku dhufanay in xilligii gumaystuhu dalka qabsaday uu ku xididaystay in dadkii ku kacsanaa markaasi ay dhacday inay si toosa isu cabiri kari waayaan oo ninkii gumaysiga ka hor yimaada markaasi ama la xidho ama la go-doomiyo amaba la takooro deedna soomaalidu markaasi waxa ay ka meeraysteen in ay markaasi si qaawan maansadooda ugu cabiraan dareenkooda waxaana soo baxay suugaan maldaxan oo afgabaadsiya oo markaasi lagula hadlayo dadka soomaalida oo lagu kicinayo haddaynu wax ka soo qaadanno waxaa ka mid ah halku dhiggan caanka ah ee soo socda
ee aynu imika shaashada ka arkayno waxa ay Soomaalidu tiri marka xilligaasi hayaay baleega hasheena naaxday libaax u haysto hashaasi naaxday waxa laga soo qaadaya qaranimadii dawladnimadii umadnimadii dhulkii iyo wixii ay Soomaalidu lahayd libaaxa haysta na waxa laga soo qaadaya gumeystihii markaasi dalka haystay ee isagu ka arriminayay masiirka Soomaalida haddeenu mid kale soo qaadano hal qulikaasi u sii dhigma oo isna aad u sii sharxaya waxa uu lahaa oo dareenka shacabka ahaa haruub nisito hashiisa irmaan hamaalin la leeyahay haruubku waa gaawihii geela lagu maalayay hasha lagu maalayay hasha irmaan ee dhashay deedna hamaalin baa la leeyahay waa laga horjoogaa waa gumeystihii markaasi ayaa isna lagu cabirayaa oo halkaasi lagu faaleynaya hashu la soo qaadanayay qaranimada loo ekeysinaya iyo dawladnimada iyo xornimadu waa hashi geela qiimihii ay lahayd bay Soomaalidu markaas ku cabirayaan waxa ugu qiimo badan ee Soomaalidu ay lahayd waa dadka geelayda gaar ahaan waxa ay ahayd hasha ama geela kaas bay ku cabirayaan wixii ay doonayeen inta ayna halka dhaafin qadka telefoonka hello assalamu alaykum wa alaykum assalaam ku soo dhawow barnaamijka baad soo magacaaga iyo halka aad ka hadlayso magacaygu waa hooyo Soomaaliyeed. Waa yahay hooyo, xagaad ka hadlaysaa? London. Waa yahay ku soo dhawow barnaamijka. Aan maxamed baash waxaan ku weydiin lahaa magaca Baadi Sooc. Naam. Soomaa hadaan aan u qaatay waa Soomaali, Hayb Soomaali. Mhm. Xagee Soomaali u aaday marka Baadi Sooc iyo gabayada iyo waxa aad ka hadlayseen xagee ku dambeeyay? Waa uma hooyo hooyo way noqday xagee Soomaali ku dambeeyay maxaasina maanta wax isaga sheegayna demiyena waa wadaagnahay maanta waayo horti saacana loogu biyeeyay min anagu Soomaalida laga hadlayay inagu miyana ahayn sawayeena ma ogin Soomaali waa nahay laakiin Soomaali adduunka maanta xageen ka taaganna Soomaali waxay ka taagan tahay afarta bayna shee adduunka waata de ku kala firirsan inuu caawiyo halkan joogno aha wixii dhacay ee Soomaali ku dhacay iyo waayaheeda de maanta waynu ognahay waana ku kala duwanaan karaa sababaha wax u dhaceen iyo say wax u dhaceen iyo mushkilka jira laakiin kulliiba de Soomaali jabaa dhacay oo waynaga jabnay de waan jabnay laakiin waxaad moodaa jabkeenni inaan laan ka soo noqonayn on hore ugu sii socono runtii waa haweeye su'aal aad u ballaaran oo jawaabo badan u baahan iyo duco badan oo laga eego barnaamijkan aan caawo toos u xuseynin marka aynu ka hadlayno halgankii gobolnimadoonka ee hore aan ku soo durugno nimaadno marka aynu ka wada laga wada hadlayo la niqaashayo waqtigan imika ay joognay haadirkii waxa Soomaali ku dhacay waa hooyo Soomaaliyeed oo ka hadlaysay magaalada London khadka kale telefoonka hello iga dhacdo way iga saartay khadka assalaamu calaykum halo assalaamu calaykum ah ku soo dhawow barnaamijka Baadi Sooc calaykum salaam wa calaykum salaam wa raxmad iska TV-ga iska gaabi oo khadka telefoonka igala soco magacaaga iyo halkaad ka hadlayso adigoo soo koobaya barnaamijka waxaad ka qayb qaadanayso walaal waad mahadsan tahay maxamed telefoonkana waan iska gaabiyey telefishkana waan iska gaabiyey waxa ka soo hadlayay midlaanka magacaygana waa axmed maxamed axmed soo dhawow axmed waa ku maqlayaa aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay barnaamijkan quruxda leh aad wado aad iyo aad baad uga helay waxaan jecelahay inaan ku soo dhawaado qodobkii ah gobolnimadoonkii waqtigii halgankii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan waa tahay uu ka waday gobollada waqooyi waxaad moodaa inuu uu ahaa fikrad shaqsiya ama fikrad ku koobnayd hal qof keliya laakiin uu waayey shacbiga oo dhan siduu uga dhaadhiciyo gumeysti waa jiray laakiin had iyo jeer marka dagaal qaadayso waa inaad haysata dalaad dabada ku hayso oo xagga dibadda laakiin sayidka dhibtiisu waxay ahayd cid baanu dabada ku hayn
وحانو كهي ونسو مالي دحتي وات هاي احمد عودك عودك هاي وحد ما داين عودك هو صلعي مركا حلق بضان او قلي دقال بضان او قلي واي احمد حق السوقانتي السوقانتي سكورن لكن واحد مدين لوسي سوغانتي سيد كان واحد قاري كرا مجرو إساقا إيو قبان برحان إيو يعني رقي دقب ياغا ها وقت قاد شري هادي يجر ما صدا إسو قدي بي شري سير لبنينو إسو غرفة ليا فرين تقادي شري فقد كما دبك عنا واحد من قضية دي سلان عربي يعني دي سوغانتو سو سعوتي هادانا لولكا سوغانتا ما يهيرين بيس سوغانتي لغو غروريو وهم بوا يسكفر داي مربا ميل بكرد عدا إنكا ساد مدو سوغانتي إني إني هادا أي كحوك بداتي هاسا هايو وحيالها يريان عيالكم كو هاسان waa doonto asalka waxay noo lahayn inuu faraha ka sibaxayo waan gartay way casaa waxa la oran karaa casriga isbedelayo kulli waxani adduunka dhinac u socdo hadayn soo qaadano qurumahan uu la joognay ingiriiska oo kale iyo وايهي وحوها أحمد ولا الوارن عادي لكن سوغاتي السيد محمد يا أحمد قريو لقام السبين ماركت في المان يرير أما بوغاك بدن وقت حوق بدن لبصارين واحد مدانة إنين واحد تعرف الله إنو سيلو ميو قبيدي لبتو شوبين رق بدل كبد بكعين واحد من دعاف صومالي أصل كسلوغان شو بدون كي كي ما دوا حاو بدل دون كي وقوي قتلاح إلا لا سعانو ديو برعو إيري دو ديو دون كي هود كيو يعني ما صدي دون كي كتب واحد من دعا وهنا قاد ويدي واتا هاي محاد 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 وانا ينسى هنا قاد لانتا نحمدو أحمد مياد كبا أحمد مياد كبا وأنا هنا هي والله أروري أروري الآن با إيو أقوتي لسا أروري ويهي أحمد أحمد آد بعض ما هاتسنت هاي وأحمد بوها وخذك التليفون كمركاسي كغسو هل يو كسو قري لنا عامل لانك ولي وحانو كتشرا برنامج هني بعد سوع وإيميكا قبي قبي أح ويساعدو كسي سيقاي سو حلقي أي نمركاسي برنامج كذا سوق بجبين شري لكن خذ كأوطن بيا يان شلون لها ينو قبط إنن قبطه أو عاوان كسوق جناندو برنامج كنا بعد سوع يدو صدوات كسوس على قريب كله أو كم إذا برنامج كنا بعد سوع وإيش الموضوع عن كهذا ليا أينو هل كان مركزي سوسون قنتو نو أينو مركزي كودا نقاشي تو نو وأنا حلقي قبل ما دون كي مركزي حساب سياسي كحيد سوقان تمركزي أي كوه الجليين رولكي سومالي اللي حيستي أي كعيين واي هي خذك تليفون كوطن بيا السلام عليكم. السلام عليكم محمد باشي حاج حسن. وعليكم السلام ورحمة. وحويا محمود شامع بقول الله يا دلك هولن. محمود شامع ولندن. بهولن. هولن. ها. ويا محمود شامع كوسا لو برامجك. وحن كويدي لها ما هذا لا يدعى بربري جو كوين ملكي استعمار كوسو قليين كين توريش تاجيري وح قالوا قادة كوين. anigu inta aan ogahay ogaalkayga berberi wax go' lagu qaado ka weyn waa dareen shacabi oo dadkii markaa berberi joogay
xilligii cuqaasha Soomaalidu ay kula sheegeen gumeysiga Ingiriiska Berbera ee ay la gurgurtamayeen markii guudkiisa lagu wada hadlayay ayaa shacabkii dibadda joogay ee arinta ka hor yimaadeen oo ay yiraahdeen Berberi wax ko lagu qaada ka weyn oo de markaa oranaysa talada iyo masiirka iyo umada wixeedu de in toban oday ka taliyaan amaba de laga waxsi laga anfac laga siiyo way ka weyntahay Berberi oo Berberina markaa waxay u taagnayd dhulka oo dhan dhulka oo dhan bay u taagnayd oo way ma aha magaalada Berbera oo qura ee waxa loo jeeday dalku wax go lagu qaada ka weyn iyo ciidu maxamed baashe su'aash kale ku weydiinaya waxa weeyaan maxamed axmed gool shimbir hees kale uu qaado ilaahdo waxaan doonaynaa diideyna tafar iyo tactics way isku duuban yihiin oo iyaduna gobolmadoonkii ba ahayd waqtigii Ingiriiskii xadmeeyay baa malaynaya maxamed baashe waxaan diideynaa soo baxday waxaan doonaynaa diideyna yaani hees iyaduna gobolmadoona saas kale jirto uu la hadlayo isticmaalka Ingiriiska talamadada ayaan loo waxaan u nahay weeyaan baan filayaa heesta caanka ah ayaan loo waxaan nahay dad ayaan loo waxaan nahay aaminay dulkoodi dad ayaan loo waxaan nahay dulkii gumeysiga eriyay oo siraan nahay waa lixdamaadkii waa xilligii gobolada la qaatay kadib waa hees wadaniya ilaahay uu naxariistay axmed maxamed gool shimbir uu lahaa waa tahay waa maxamuud jaama markaa ingiriiska mise waa hees wadaniya baad wadani baa ahayd eeg sida eriyadaba ka muuqata dad ayaan loo waxaan nahay aaminay dulkoodi dad ayaan loo waxaan nahay ururkii gumeysiga eriyay oo siraan nahay waa xilligii gobonimada la qaatay ee lixdamaadkii xilligii dawladihii rayidka ahaa ay waddanka ka arriminayeen waana hees wadaniya marka taasina waa taa waad mahadsan tahay waa maxamuud jaamac oo ka hadlayay waddanka holland barnaamijkeenii baadiso aanu caawa ku soo qaadanay xilligii suugaanta soomaalida qaybteeda wadaniga ahi ay curatay iyo wacyigii siyaasiga ahaa ee soomaalida ee raacayay waa markii ay gumeystayaashu soo galayeen arlada soomaalida ayaanu ku soo qaadanay barnaamijkeena caawa qaybteedii koowaad toddobaadka soo socda haddii uu alla idmo waxa aanu ku soo qaadan doonaa qayb kale oo suugaanta ku saabsan oo ku siman xilligii labada dagaal dhexdooda iyo dagaalkii labaad ee dunida xilligii ay markaasi abuurmayeen dhaqdhaqaaqyadii wadaniga ahaa iyo xisaabtii siyaasiga ahayd ee ka horjeeday gumeystayaashii arlada soomaalida markaasi kala qaybsaday reer yurub waa baab kale oo halis ah oo ilaa iyo kusoo taxmaya xilligii gobonimada la qaatay 1960-kii kana saar ka nasiib iyo cabdilaahi suldaan timo cadde halgankaas iyo suugaantiisii gabayadiisii halkudhigyadiisii iyo heesihiisii ayaanu jecelahay toddobaadka soo socda inaanu halkan ku wada gurfayno haddii allaha awoodda lehi qadaro waa barnaamijkeenii baadisooc oo aad ka dhagaysanayseen amaba ka daawanayseen t v-ga star istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada london tan iyo toddobaadka dambe waa maxamed baashe oo idin leh intiinii ka qayb qaadatayba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatum iyo dharka dhallinyarada ah ee xagga tignikada amaba farsamada xagga dambe ka xagaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatum